بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. سورة المدثر. هذه تاني سورة المدثر وسورة الليراهو. سورة المدثر وحكمتها سورة ذهب مكة كسر الدقي مقالة مكة المكرمة حلق وجوغي نبينا صلى الله وسلم وبارك عليه. قضايات كي مسائل كسورة وإكاه للدنطو حكمتها لما يستركي قصدي وليد بن المغيرة ويعني خالد بن الوليد أبيه سألوا لجهد خالد بن الوليد وصيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابي نبي وجعل صلى الله عليه وسلم لكن أبيه سأقال هاي وقال لماذا نقول انت وليد بن المغيرة مركا قيبك ماذا قصدي هي كهر إماتك وسميي وليد بن المغيرة نبي وكهر إمات صلى الله عليه وسلم حق يا قرآن كي لوسو دي بي نبي عليه الصلاة والسلام وكوريمد إيا وحيا له وقوهن جبي قفل بيهرات كي سراع ده وليد بن المغيرة أي صورة أي كهد لدونتا وحكال صورة أي كهد لدونتا عدة خزنة النار وصورة كهذا الشيء بي سنجرين إلا صورة المهن يعني ملائكة ما مليسة نار جهنم والعياذ بالله عددك يترد أي لا اكتهي هل كان سورة بسو إلهي كشاهي سبحانه وتعالى وحكرا سورة أي كهد لدونتا نداماتك إيا حسراتك إيا قوم موينك أؤمن دونة ذاتك أهل النارك قيبك مدو إلهي نوشيك دونة سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها نبي قنو نبي قاسو المدثر أيسدودوب يو قم استاك فأنذر أي فأنذر الناس مفعولك يا الله أحد شيء فأنذر الناس ضدك أودك ومعنيه هراء نقصه قاضي يا أيها المزمل معنيه نقصه قاضي أو كلو يعني لجدد اللي قاله يحوي نبينا صلى الله عليه وسلم مبارك عليه في بداية الوحي وحي مركو كعصباء وبالله وكوها مركو جبريل وأركي نبينا عليه الصلاة والسلام حق شيء عبسي guriga dib ugu soo laabtay nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yiri zammiluni idduubuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam markaas ilaahi wuxuu ku yiri ya ayyuha nabigana nabigaas al muddathiru isduubayo qum istaago diinta u istaag fa andhir an-naas dadkana u dig oo dadkana waxa ay ku sugan yihiin gaalnimada munaafiqnimada أخلاق ده حنو أي كل حجران وقدك عذابك إلهي وكسه وفول له ديسا وضضا كلا يحن حنة وشاكو وربك ربكان فكبر وينه ربكان وينه وعظمة إلهي هي جلالة إلهي قلبكاها كويناتو يعني وحلو لجهد زد في تكبير ربك ربك أول بواد وينين جرتي سيزي هذه اللو لجهد أفعاشا صوصا عطوضن وأمر بزيادة هذه الأفعال الآتية أفعاشا من دون طوضن الزيادة أمبالو لجهد نبينا صلى الله عليه وسلم وربك ربك أنا فكبر وينه زد بمعنى أي زد في تكبيرك لربك وينينت ربك أد وينين جرتي سي زيادة ويو عظمة إلهي هيبدا إلهي قلبك أكا كويناته وثيابك دركاغنا فطهر بهر بمعنى نبينا صلى الله عليه وسلم وبارك عليه دركيس وليس فطاهر اسكاها ينو حلو لجهدا زد في تطهيرك لثيابك طهارة هذه سي زيادة افعاشا بنو حلو لجهدا بمعنى زيادة والرجز قرنكنا وها قرنكاه باسكاه نفهجر كهاجر نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم رجسي قاسو حالو قفصرا جميع الباطل وحوالباء وباطل والو قفصرا وحاك لو مفسرين تأي قفصران خصوصا أسنامت أسنامتنا والو قفصرا أفعاشنا ودن السيدة ربع نشيقني وحالقا دلبنا النبي صلى الله عليه وسلم والزيادة والرجز قرنك ودن فهجر كهاجر بمعنى زد في هجرتك عن الباطل
walba baadilka waad ka haajiri jirtay haddana sii kordhi oo sii ziyaadi ayaa loola jeeda. Walaa tamnun hamana sheeganin, walaa tamnun hamana sheeganin oo hagalladaysanin, tastakthiru xaal badin aad dalbanayso, badin aad dalbanaysid. Walaa tamnun hagalladaysanin oo hamana sheeganin, tastakthiru xaal badi aad dalbanaysid. Nabiyullaahi Muxammad sallallahu alayhi wasallam. Macaani fara badana aayaddan lagu fasiraa, macaanida culimmadu ay ku fasiraan waxaa ka mid ah nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi maadaama makaanadiisa iyo mansiladiisu ay weyn tahay oo ilaahay agtiisa ay ku weyn tahay subxaanahu watacaala, ayaa waxaa la amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga nahiyey inuu qof intuu wax siiyo hadiye iyo wax lamida, haddana uu qalbiga gashado qofkaasi inay ugu soo jawaabto wax intii ka badan inay nabiga soo siiso sallallahu calayhi wasalam. Taa qalbiga ha ku qabaninaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama maqaamkaagu uu weyn yahay waxyaalaha noocaas oo kale ah maqaamkaagu ka sarreeyaa, waxyaalaha noocaas oo kale maqaamkaagu ka sarreeyaa. Sidaas awgeed markaad qof wax siinaysid qofkaas qalbiga ha gashanin inaad berri ku manna sheegatidoo wax ka badan inuu ku siiyo aad qalbiga gashatid, wax ka badan waxaad siinayso inuu ku siiyo aad qalbiga gashatid. Taasina waxay ka mid tahay khusuusiyaadka nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi. Ama ummadda kale waxaa u banaan qofku waxaa la yidhaha hadiya biciwad, alhadiya bidalab alciwad la yidhaha xagga fiqhiga, hadiya bidalab alciwad way banaanta oo dadka kale way u banaan tahay, laakiin nabigeena uma banaanayn sallallahu calayhi wasallam. Oo adiga waxaa kuu banaan qofkii macwiis oo kale inaad u hadiyeysid ciwad, hadiyada macwiista aad u hadiyeysid wax ka badanna aad ka dalbanaysid qofkii, waa hadiya bisuurat albayc, hadiya bisuurat albayc, waa hadiyo muuqaal beec leh, hadiyo muuqaal beec leh. Laakiin nabigeena sallallahu calayhi wasallam maadaama makaanadiisa iyo darajadiisu ay weyn tahay waa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun hagalladaysanin nabiyullaahi Muxammad sallallahu calayhi wasallam, tastakthiru xaal aad badin dalbanaysid, badin aad dalbanaysid. Walirabbika rabbigaa dartiisna, laanta waxaan icraabaynaa tacliiliya, walirabbika liajli rabbika, rabbigaa dartiisna fasbir isaga sabar. Oo maadaama lagu amray dadkii inaad diinta aad gaarsiisid inaad waxyaalaha ay ku sugan yihiin oo baadilka aad uga digtid lagu amray, dhibaataa ku soo wajahaysow dadkii xaggoodii waxbaa kaaga soo wajahaya ku sabarow. Fa idaa waqtigii nuqira la afuufo finnaaquuri, boonka markii la afuufo waa annafqatu thaaniya, afuufidda labaad. Fadaalika waqtigaasi yowmaidin maalintaasi yowmun yowmu, yoomkaasoo casiirun culus, calalkaafiriina gaalada dushooda ku culus, gayru yasiirin mid fudud gayrkiisu, waa maalin hawlkiisa iyo fadaacadiisa iyo shiddadiisu ay aada u daran tahay, khusuusan gaalada ay aada ugu sii daran tahay iyo qof walba oo ilaahay ku caasiya subxaanahu watacaala. Maalintaas waxaa farxaya uun oo raynrayn iyo farxad ay u soo hoyane qofkii muuminka ahaa ee mutiica ahaa ee ilaahay daacadiisa badiyey. Bis inta kale maalintaas waxay u tahay maalin naxdin leh, waxay u tahay yowm aswad ah, maalin madow oo ay ka qoomamaynayaan oo ay ka shallaayayaan oo dhibaatadeeda ay ka naxaayaan. Dharnii iga tag nabiyullaahi Muxammad sallallahu calayhi wasallam, waman duulna ka tag duulkaasoo khalaqtu aan abuuray, waxiidan keligiis xaal uu yahay aan abuuray. Waxiidan waxaan ka xaalaynay mafcuulka ka xadfan ficilkan uu ku camal falayo khalaqtu, oo asalku wuxuu ahaa khalaqtuhu waxiidan. Marka mafcuulubihiga meesha ka xadfan ayaan waxiidan ka xaalaynay. Dharnii iga tag nabiyullaahi Muxammad sallallahu calayhi wasallam, waman duulna ka tag duulkaasoo khalaqtu ay khalaqtuhu duulka aan abuuray, waxiidan keligiis xaal u yahay aan abuuray, keligiis xaal u yahay. Maxaa loola jeedaa? Qisadii waxaa noo bilaabanaysa ninkii gaalka ahaa ee Waliid ibn al-Mughiira oo caniidka ahaa oo madax adkaa dhibaatooyin fara badanna
nabigeenna marsiiyey sallallahu calayhi wasalam. ninkaa qisadiisa ilaahay noo bilaabay, ilaahay wuxuu leeyahay ninkaas isagoo keligiisa aan abuuray dhexdeenna ka bax nabiyullaahi maxamedo sallallahu calayhi wasalam. anigaa cuquubadiisa yacni sidaan uga aargudanaayo iyo sidaan u cadaabaayo anigaa aqaanu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. marka waxyidanta markaan ka xaalayno mafcuulka maxduufka ah, macnaha noo soo baxaya markaa muxuu noqon? ninkaas gaalka ah waxaan abuuray isagoo munfarid, can ilahli walwaladi walmaali waljah. adduunka markuu soo gelaayey awlaad ma lahayn, maal ma lahayn, wejiga iyo jaaha gaalada dhexdooda uu ku leeyahana ma lahayn. hadda marka wuxuu ku kibray nicamkii aan ku shubay awlaad fara badan uu ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, maal fara badan uu ilaahay ugu deeqay, weji iyo jaahu dadka mujrimiinta dhexdooda ku lahaa, muminiinta dhexdooda weji kuma lahayn, laakiin dadka mujrimiinta ah ee gaalada ah dhexdoodana wejiyu ku lahaa. marka ulajeedadu maxay tahay? waman khalaqtu waxiidan can ilahli walwaladi walmaali waljah. isagoo qaawan uu adduunka soo galay, isagoo qaawan uu adduunka soo galay, ilaaha nicamkiisa ku shubay, markii la doonayo nicamkan inuu ka shukriyo oo ilaahay uu caabudo, ilaahay uu caniif ku noqday subxaanahu watacaala. waxaa kaloo bannaan waxiidan inaan ka xaalayno faacilka, ficilkan uu wato khalaqtu, ta'daas ta'daas inaan ka xaalayno dharnii waman khalaqtu, ruuxii aan abuuray, waxiidan kaligay xaal aan ahay, aan abuuray anigoo kaligayahoo cid mushaaraka igula ahayd aysan jirinin. oo wajacaltu lahu, shaksigaas maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan la taagay, maal dheer oo fidsan oo fara badan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey. wa baniina, wiilalna aan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan, maxaafisha la xaadira, meelaha carabtu ay isugu tagaan, goobaha ay isugu tagaan, wiilal la xaadira. 10 wiiluu dhalay, 10 wiil ayuu ninkaasi dhalay. marka wuxuu samayn jiray 5 can yamiinihi wa 5 can shimaalihi, 5 wiilna wuxuu dhihi jiray dhinaca midigta iga socda, 5na wuxuu dhihi jiray dhinaca bidixda iga socda. markaasuu isagoo hay-ad mutabakhtira u soconaayo oo kibraaya ayuu maxaafisha la soo xaadiri jiray 10kiisaas wiil, iyadoo 5na dhinaca ay ka socdaan midigta, 5na dhinaca bidixda ay ka socdaan, oo maxaafisha iyo amaakinta ijtimaaca uu la iman jiray. ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu xasuusinaa nicmooyinka in ilaahay intuu siiyey allihii siiyey uu haddana caniid ku noqday uu ku gaaloobay. wa baniina, aan u yeelay wiilashaasoo shuhuudan, maxaafisha la xaadira. oo wamahadtu, aan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid fi nicami, nicmooyinkii aan u goglay, sidii firaasha loogu firaashay nicamka, hadday tahay maal, ahl, owlaad, jah uu mujrimiinta dhexdooda uu ku lahaa. uma markaa ka bacdi yadmacu, wuxuu sii hunguriyeyna an asiida, inaan usii ziyaadiyo, isagoo igu kufrinaaya oo ilaahay ka hor yimid oo nabigii ku kufriyey sallallahu calayhi wasalam, ayuu haddana wuxaa hunguri ugu sii jiraa nicamka in loo sii kordhiyo, loo sii ziyaadiyo. kallaa, ka aalu, waa kalimatu zajri waradci, waa kalima canaanow, innahu, ninkan kaafirka ah ee gaalka ah, kaana, wuxuu ahaaday, liaayaatina, aayadaheenna, caniidan, mid ku madax adag oo macanga ku ah aayadaha oon laga dhaadhacsiin karin aayadaha ilaahay oo aysan gelaynin ayuu ahaa. ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa gaalkaas sacuudan, cadaab kor usii ziyaada, cadaab kor usii ziyaada ayaan ku kallifi doonaa, oo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba cadaabka in laga fududeeyo iska daaye, cadaabku waa kusii ziyaadi, cadaabku waa kusii ziyaadi. waa macno, macno labaadna wuu jiraa, mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraanoo sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa sacuudan, koritaan, koritaan inuu koro, yacni jabal oo isaguna naarta ka samaysan oo naarta gudaheedana ku yaalla ayaa la leeyahay kor, koraa la leeyahay, waa yacni waa lagu mashaqaynaa, waa lagu dhibaaho, waa ku khasban yahay inuu koro. jabalkaasuu koraa, haddana waa kasoo daadegi, waa koraa, haddana waa kasoo daadegi, maantoona waa cuquubo haddana dheeraad oo ziyaada ah, jabalkaasna waa lagu fasiraa.
إنه ننكن عنيد كاه قال كاه وليد فكر وفكري وقدر وقرشيي وحو سجيي مسكحديسي وحو قرشيي قرشاء كل عين لها قرآن كريم كاه يعني هذا كان أصل كيسة هي أساس كيسة هروحها نين كان وليد بن المغيرة نين فصاحة بدن وها نين قال هذا النحو هذا وجه يوم مقع كلنا وولها وليد بن المغيرة مركا قرآن كو كده جيستي نبي قلنا عليه الصلاة والسلام نبي قلنا قرآن آخرنا يا صلى الله عليه وسلم أيو قابته يمد قرآن كي قد كرارعي قرآن كي قلبي جيسة كدعي وقلبي كتابتي والسامييي مركز القرآن كي وحوق لقاقي أمان إنه قرآن كي أمانه وأو يراه إن له لحلاوة وإن له لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه ليعلو وما يعلى عليه نفس صاحب هذا النواها وحذر إن له لحلاوة وإن له لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه يعلو ولا يعلى عليه قرآن كان ومعان بدن يهير واحد مداه يري سدأ يعني نفط أيوج علانيس مال دوجه آرنا أديقو كل حجرا أكل ومعان سنة يا قرآن كي وإنه لا يعلو ولا يعلى عليه قرآن كنا وحبي أسرع صرام ردونا ونجي إذا سدوا أصعد عليه هبكوا أصعد عليه الدنيا أسرع كسر مريدونا وحدنا وبعض الكا أسرع بربريدونا ولا يعلى عليه من الله قصر مريدونا أسرع بعض الكا أسرع بربريدونا هذا الكاسو كو أمانة القرآن كي أمانتي مركا وحيس جارسيين نمنكي قال دي هير قريش وحيراه ننكي واللحدي وليد بن المغيرة قرآن كي أمانتا أمانو واللحدي والنبي قول راعي صلى الله عليه وسلم ننكي أبو جهل قال كاسا مركا وحكويري قال دي كالي أنا إذن كافينا يو ننكا أتقا يو وضادي كسو علينا يو وضادي أني أنا كسو علينا يو إذن كافينا يسوغا أبو جهل أتقي وليد بن المغيرة مركز وحكويري ونوحوها هذا الشيطان ماذا أقفه هذا أبو جهل يكفر يعناتك وحويري وحان مغلي ويسو قاري إن حوغا وحيالها وهيستو الدنيا ده نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم إن حوغا كدل بطي ودستريب بالدين تيسا كبير سي حوغا مال أبو جهش ساسا يسو قارتي محاك دير أغنتاس وحوربا تهميش إنو قصم أيه ويروح بالقوته ميميا إن أتبهض يعني مال درتيس بعد قرآن كو أمانتي مركز ويروح عربت أنك أوه أنت ذا بدن إن أنا هي ودكسون تأساس محادي لذا قرآن كانوا ما أنا رومينوي قرآن كما أنا رومينين مركز ويروح هذا رومينين كلمة عربت أردن أي وضم مقشو أو تاريخي قرآن كو عايو يروح كلمة عرب أردن أي مقشو هذه أنا كعب قذا وحيلها تهمدها مدتك مكافة فينا يان وأنا هذا قرآن كتيره في الجدة مركز ومركو قرشها الدجا يفكرها ما حد شيء تقولي قرآن كنا ولما عانا ذي حقيقة هو أركي أنت قرآن كسر هسه إنه هذا عيق بدله ويكون صلاة مركو ومركو قرشها الدجا يمركو وإله إنه قرشها كينا سبحانه وتعالى إنه قال كي فكر وفكر وقدر وحبو قرشي سي الله يقول محان شيغا فقتل لعنتها الجد له كيف سيده وقدره وحقر شيء وياه يعني لعنت الله كد له سي وحقر شيء قرش فالح او ددك او كغدي كرو ولا يمد ددك مانغابك او قلبغود يعني امراض القلوب اي كبوخده قرشه او كايبن كرو لا يمدو مركو فكري ثم مركا كبعدي قتل لعنتها لوغو ديله كيف سيده قدر وحو قرشي وياد وتاكيد هذا الكهره لوغو سي ادكينا ثم مركا كبعدي نظر وحو فيريي فيما يقدح به القران وحي قرانك او كو عنباراي لهايو حدنا فيري ما حد كو شيكتا القران ثم مركا كبعدي عبس ووجه كدودي وبصر ونسي زياديه وجه كدودكي وجهه كذوذي وسكر هذهنا قرش علوس ودلع عين قرآنك وكتورة كهيئة المتفكر وهيئة المتعجب سدقابك ويا له
qofka fikiraaya ama qofka wax la yaab lahu ay ku dhaceen uu wejigiisa u kadoodo uu wejigiisa u kadooday uma cabasa wuu weji kadooday wa basara wuu sii ziyaadiyey weji kadoodkii uma markaa kabacdi adbara xaqii iyo iimaankii iyo daacadii uu ka sii jeestay wastakbara wuu is weynaysiiyey faqaala markaasuu wuxuu yidhi gaalkii in haadaa maa haadaa qur-aankani maaha ilaa sixrun sixir maahane sixirkaasoo yu'tharu lasoo guuriyo oo ummada hore laga soo guurinayo in haadaa qur-aankani maaha ilaa qowlu lbashari bini aadam hadalkiis maahane waa kan wuxuu fikirayo qorsheynayo intaanay noqdeen wuxuu qorsheynayay intaanay noqdeen xasiiladiisii iyo maxsuulkii ka soo xasilay maskaxdiisii waxaanay noqdeen wuxuu yidhi qur-aanku waa sixir oo waxa aniga nafteyda maalin dhaweed uu ii saameynayay oo qur-aanka aan u ammaanay waa sixir qofkii dhegaysata bisow waa iska raaci qur-aanka ee ma aha saamayntu saamayn qur-aanku inuu xaq yahay inuu xaqa ilaahay ka yimid inuu wato yacni xikam iyo majaadiib kusoo jiidanaysa inuu wato rabbaaniya ma ahana waa sixir qofkii lagu akriyaba horu iska raaci qur-aanka waa rumayna in haadaa maa haadaa wuxuu yidhi gaalkii ma aha qur-aankani ilaa sixrun maahane sixirkaasoo yu'tharu lasoo guurinayo dad kale laga soo guuriyo in haadaa maa haadaa qur-aankani maaha ilaa qowlu lbashari bini aadam hadalkiis maahan wax ilaahay xaggiisa ka yimid maahan waa wax bini aadam isku diburiday waana hadallo sixir ah ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ninkii gaalkaa markuu sidaas qur-aanka u dhaleeceeyey sa usliihi waxaan gelin doonaa saqara naarta saqare la yidhaahan gelin doonaa ninkaas wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa saqaru saqaru waxay tahay maxaad ka og tahay naarta saqaro waxay tahay laa tubqii ma baaqi yeesho oo wax ma hambaysow laf iyo seed iyo maqaar iyo hilib iyo dheecaan qofka kuma reebto kulli waa isu martaa xanuunkeedu xanuunkeedu wuu kala gaaraa jirkoo dhan walaa tadaru mana ka tagto xibin xibnaha bini aadamka ka mid a ama jirka bini aadamka cunsur iyo maado ku dhex jira jirka bini aadamka xanuunkeedu waa gaaraa waana saameeya saqara lawaaxatun mid muuqasho badan weeye lilbashari bini aadamka aada ugu muuqata dadka mujrimiinta ah lawaaxa waxaan icraabnay waa facaal oo mubaalaqo ah facaal oo mu'annas laga dhigay oo mubaalaqo ah ficilkiisuna wuxuu ahaa laaxa bimacnaa dahara laaxa wuu daahiray yaluuxu wuu daahiri fahuwa laa'ixun lawaax uu noqonaa marka mubaalaqihiisu lawaax mu'annaskiisuna lawaaxatun marka waxaan ku fasirnay lawaaxatun mid muuqasho badan saqara lilbashari basharka marka wuxuu noqonaa waa min dikri alcaami wa iraadati alkhaas basharka waa dadka mujrimiinta ahlu naarka ay aada ugu muuqataaho waxa weeye muuqashadeedaaba laga naxaawo macno kalena wuu jiraahoo lawaaxa waa mid gubid badan bimacnaa kahiiratu lxarq gubideedaa badan lilbashari korka ay gubayso basharka markaan waxaan ka macnaynay korka oo waxaan ka dhignay ismu jinsi jamaca jamcu basharatin basharatin bashar lagu jamciyey bashar lagu jamciyey lawaaxatun mid gubid badan weeye lilbashari basharka korka bini aadamka aada u gubta ama lawaaxatun bimacnaa cadaasha oomiye uwey saqaro waa oomiye mid oomisa lilbashari bini aadamka aada u oomisa oo qofkii gala naarta iyo kulaylka waxaa ziyaado u ah cuquubo kaloo dheeraad oo oon in lagu sallido oon in lagu sallido oo erayga ficilka laaxa ayaa luqa ahaan wuxuu ku yimaadaa bimacnaa cadisha waa oomay bimacnaa dahara wa bimacnaa cadisha wuu oomay lawaaxatun oomisa w oomiso way haraadisaa way oomisaa lilbashari bini aadamka way oomisaa oo yacni cuquubada si loogu ziyaadiyo qofkaa galay saqara oonaa lagu ridaa oo wax xamili kara aysan jirin ayaa lagu soo ridaa wo calayhaa naartaas dusheeda saqara waxaa ah tiscata cashara sagaal iyo toban malag ayaa ilaahay u tala saartay subxaanahu watacaala oo ka shaqaynaya naartaas sagaal iyo toban malag markii aayaddan ay soo degtay calayhaa tiscata cashar aayaddan markay soo degtay abi jahla wuxuu yidhi
aniga waxaan idinka kaafinuu yidhi toban iyo dhowr, maadaama layidhi sagaal iyo toban keliyaha naartii dhammeedba, wuxuu yidhi caalamkaasoo dhan suurtagal ma tahay sagaal iyo toban malag inay celceliyaan. ilaa nebi aadam wixii dhimanayay laga soo bilaabo cahdigaas ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, wixii ahlu naar oo dhimanayay sagaal iyo toban miyaa celcelin karo? yidhi sagaal iyo toban miyaa maamuli kara oo celcelin kara? intaasoo ciiddaa ka badan oo khalaaiqa oo naartii lagu shubaayo. marka wuxuu yidhi anigaaba toban iyo dhowr idinkaga filan uu yidhi, ee laba ama saddex ma ku filan weyseen? uu yidhi malaa'igta ka mid a, laba ama saddex ka mid a ma ku filan weyseen? uu yidhi dhowr iyo toban keligayaaba ku filan uu celinaya. marka waxa weeye shareecada islaamka qaybo fara badan ee ka mid a waxa weeye waa tacabudi, tacabudi qaybo badan oo ka mid a. shareecada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, qismi waxa weeye waa macquulul macnaa, qismina waa tacabudi. macquulul macnaa iyo tacabudi, yacni macquulul macnaa ulajeedada waxa weeye qaybo markii sharciga uu kuu sheego ulajeedada ka dambeysa ee macnaha ka dambeeya waad fahmi kartaa oo caqligaagu la socon karaa. qaybna waxaa la yidhaha waa tacabudiyo caqligaagaba way ka sarraysaa, cabirka caqligaaga waa cabir ka sarreeya. haddaad isku daydo inaad fahamto adiga unbaa ku jahwareeraya ma fahmi kartid. marka ilaahay subxaanahu watacaala cadadka sagaal iyo toban malag yacni laga dhigay waa wax tacabudi ah. gaalo badanna way ku fidnaaweenoo waxay yidhaaheen war walba labaatan maxaa loo dhihi waayo? cadadkan sagaal iyo tobanka hal xabo uu ka dhiman yahay maxaa loola jeedaa? sharcigu sheega uu kuugu sheego waa inaad u qaadatid. haddii macquulul macnaa shaygu uu noqon waayo oo adiga caqligaagu uu gaari waayo waa inaad u qaadatid tacabudi. addoon ilaahayaan ahay subxaanahu watacaala, wuxuu ilaahay ii sheego, rasuulkuna ii sheego sallallahu calayhi wasalam, facala ra'si waalcayn inaad tiraahi bis. ilaahay wuxuu yidhi wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahan, malaa'igtaasaan u wakiilan. wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradoodana kama aanaan yeelin ilaa fitnatan, jarribid maahan, liladiina kuwii imtixaan laga qaadayo la jarribaayo, kafaruu gaaloobay. inta qalbigooda uu jiran yahay oo gaaladay mujrimiinta ayaan waxaan rabnaa cadadka sagaal iyo tobanka lagu soo koobay imtixaan in looga qaado. waa jarribaadu, cadadka ilaah ba noo sheegaya jarribaadu. qofkii ilaahay subxaanahu watacaala aan rumaysnayn wuxuu leeyahay sagaal iyo toban maxaa loogu koobay? tiro isla eg maxaa loo dhammaystiri waayey oo labaatan looga dhigi waayo? marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxaan sagaal iyo toban uga dhignaba dadkan ku kala fiirinayna, bal qofka ilaahay u hoggaansama oo yidhaa wixii ilaahay aniga ii sheega facala ra'si waalcayn iyo midkii caqligiisa ku cabiran kala raadinaya. wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin ciddatahum, tiradooda ilaa fitnatan, jarribid maahan, liladiina kuwii aan jarribayno, kafaruu gaaloobay. maxaan tiradooda sidaas uga dhignay sagaal iyo tobanka ah? waxaan uga yeelnay liyastayqina aladiina, kuwii inay yaqiinsadaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina, kuwiina ay ziyaadsadaan, aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan ay sii kororsadaan iyaguna. maxaa yeelay yacni cadadkan sagaal iyo tobanka laga dhigay malaa'igta naarta ka shaqaynaysa ee ilaahay u wakiishay subxaanahu watacaala, kutubtii horeo samaawiga ahayd oo dhan cadadkaas uu ku qoraa. naarta malaa'igta loo wakiishay inay sagaal iyo toban yihiin, jamiicul kutubi samaawiya oo dhana lagu qoray. kuwii marka ahlulkitaabka ahaa oo iwal kutubtii hore la siiyey, towrad iyo injiil la siiyey, markay aayaddan dul istaagaan calayha 19 maxaa u siyaadaya? yaqiin. waxay leeyihin alleh kutubtii horena sidaa lagu sheegay, kutubtii horena siday qoraysay, kutubtii horena siday qoraysay, yaqiina marka ay ka kororsanayaan. wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, kuwii mu'miniinta ahaana iimaana iyagana uga sii kordhaya. maxaa yeele dadkan dhan waxay ogaanayaan ahlulkitaabi mu'miniintii in lagu sheegay cadadkan kutubtii hore samaawiga ahay. walaa yartaaba aladiina, kuwiina si aysan u shakinin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, walmu'minuuna mu'miniintii iyaguna aysan u shakinin. maxaa yeele haddii kutubtii hore wixii lagu qoray cadadka iyo kan cadadka qur-aanku uu sheegayo ay iskhilaafi lahaayeen, shakiya iman lahaa. marka si yaqiinta loo raadiyo dadka mu'miniinta, iimaankooda uu u ziyaadiyo,
ayaana wax isbedelaba aanan ku samayn oo jamiicul kutubi samaawiya ayay waxay isku waafaqeen cadadkaas tiradaas isku waafaqeen iyo wali yaquul aladiina kuwiina inay yidhaahaan ayaan cadadka 19 uga dhignay fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ku suganta dadka qalbiga ka jiran oo maradul kufri wannifaaq oo qalbiga uga jiro kuwaasi si ay u yidhaahaan walkaafiruuna gaaladii kalena ay u yidhaahaan maa maxaybu laa ay ladii kii uu yahay araada allaahu ilaahay uu ula jeedo dahaadaa kan uu ula jeedo oo masalan min masalin tusaale ah 19 muxuu ilaahay ula jeedaa waa qise cajiib leh inay iyaguna sidaas ugu fidnoodaan kuwa qalbiga ka jirna ay ku fidnoodaan maxaa loola jeedaa 19 muxuu ilaahay ula jeedaa maa ilaahay cadadka marka waxa weeye maadaama maradul quluub ay qabaan waxay keenayaan al-ictiraad cala allah ilaahay inay ictiraadaan subxaanahu wa tacaala oo xaqii uu soo dejiyey ilaahay ay uga hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas ayaa yudillu allahu ilaahay u lumiyaa man qofkii qofkaasoo yashaa uu doonayo wayahdi mana qofna uu hanuuniyaa qofkaasoo yashaa uu doonayo qofku doonayana ilaahay saasuu u lumiyaahoo maradul quluub yaa lagu salid iyo kufri iyo nifaaq markaasuba ilaahay ictiraadaa subxaanahu wa tacaala qofkii hanuun uu la doonana sidaasuu ilaahay u hanuuniyaa wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga maahane rabbi subxaanahu wa tacaala yacni 19 waxaa looga dhigay ma aha in ilaahay ciidan waayey inta ilaahay junuuddiisa ah lama qiyaasi karo wax xisaabi karana ma jira wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga unbaa og rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa 19 looga dhigay waa xigmooyinkii ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala wamaa hiya naartaasi ma aha ilaa dikraa waanin maahan lilbashari bini aadamka la waaninaayo naartaas waxaan uga sheekaynayno oo qisadeeda looga sheegaayo waxa weeye in lagu waano qaato ilaahay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cabsi dadka quluubtooda ay gasho macaasida iyo dunuubta ay iska ilaaliyaan kallaa ka aal walqamari bayxi ayaan ku dhaartaa uu yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala walleyli habeenkiina waan ku dhaartaahe id waqtigii adbara uu sii jeesto habeenku oo uu waqtigiisa intuu dhammaado maalintu ay iman rabto ayaan ku dhaartaahe wasubixi subixii ayaan ku dhaartaahe idaa waqtigii asfara uu iftiimo subaxu markuu iftiimana waan ku dhaartaahe innahaa naartaasi la ixda alkubari musiibooyinka waaweyn middooda laga tilmaamo oo farta lagu fiiqo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahaas koonka oon abuuray ayaan ku dhaartaa naartaan musiibooyinka waaweyn middoodu erayga axad iyo ixda waa mudakar iyo waxay kale yihiin mu'annas markii mudaaf iyaga laga dhigo eray kalena mudaaf ilayhi looga dhigo waxay tusiyaan yacni miise gaara shaygaasi inuu ka soocan yahay waxyaalaha kale maalan carabta waxay yidhaahaan hada axadu rijaal ragga mid kamida u ragga mid kamida macnaha kasoo dhalanaya maxay tahay ragga mid kamida inuu yahay waa la ogsoon yahay laakiin maxaa loola jeedaa erayga axad iyo ixda haddii mudaaf laga dhigo shay kale mudaaf ilayhi lala xiriiriyo waxaa loola jeedaa yacni mudaaf ilayhigaas iyo shayga lala xiriiriyey wax gooni loo tilmaamo ama wanaag lagu tilmaamo ama shar iyo musiibo lagu tilmaamo inuu yahay shaygaas haddii lagu yidhaaho fulaanu axadu rijaal ragga mid ka mid u haddii lagu yidhaaho macnuhu waxa weeye waa nin gooni uga soocan ragga oo shajaaca ama karam ama juud fadaa'il gooniya masaayaad gooniya iskale aayaddana sidii oo kale weeyo innahaa naartaasi la ixdal kubari musiibooyinka waaweyn middooda farta lagu taago oo ka soocanba ulajeedad saasay noqona musiibooyinka waaweyn ee bini aadamka ku wajahan waa middeeda kaliyahoo laga tilmaamo acaadana allahu minha ilaahay naga badbaadiy subxaanahu wa tacaala nadiiran digniinu
للبشر بن آدم كذا لوجد دجاج بن آدم كذا يدقنين أيوتا نذيرا حالة أو نارتك حالة أو يعني أديق أفيرنا اعتبار بأنها مذكر إن تاج بأنها مذكر أديق اعتبارنا نذيرا حالة نارتاس مدجيسة للبشر أما تمييز إعراب نذيرا من نذير أي مصيبين كواوين أتاي حق الدقنين تأو للبشر بن آدم كيدقيس لمن روح أي يدقي كبدل للبشر للبشر يدقنين أتا لمن روح يدقنين أتا روح أسو شاء الضوانة روح أسو منكم أدين كإذن كمدا أن يتقدم إنو هرمرو إلى الخير خير كحق يسو هرمرو قف كدونا يا خير كإنو هرمرو نار تاسو سكيل علينا أو أمس يتأخر مدقلا أو أمس يتأخر إنو قلال مردون يو أو عن الخير إلى الشر خير كي كقلال مريو دين عشر تقول لي حنال لبدا سقف بالدقنين يوت قف كي خير سميسان لها قف كي شر تكود دالي لها لبدا بالدقنين يوتا يوري نارتا إلهي سبحانه وتعالى كل نفس نفسد كستنا بما شيء سوى كسبت أي شقيستي رهينة بمعنى مأخوذة مثل الله قبنا يو خيرا أو شر نفو البنا وحي شقيستي أمبا هريا له والله قبنا ما خير هالنقضة ما الشر هالنقضة إلا أصحاب اليمين إلا لا سبحانه كدقينا إلا أصحاب اليمين يعني استثناء منقدع عن كدقينا إلا أصحاب اليمين بمعنى لكن إلا أصحاب اليمين لكن مدكت أصحاب تيدي في جنات جنوين دحضو ذي كواسي أهاده يتسألون حال يسكوي جينيان سؤاله عن المجرمين كوي مجرمين تاها الدنبابي حق وذا السؤال يسكوي الدينية يقول دماشات يا النعيم يا وحي بكل حجران هبل مجرمها حقوك السوغن يهي محان نارت هبل وكوك غلي أرماها سيب كل حجران أرماها سيب كل حجران ذلك أصحاب اليمين كاه وحي ليهين مجرمين تي كليهين ما محيبا صلاككم إذن دحق ليي في السقرة نارتن سقرة دحق ليي محا إذن دحق ليي قالوا مجرمين تي وحيراها لم نكو أنه ما أنا نهين من المصلين كو الدكالة صلاة وما أنا نتوكن جرين آية وحي وعيد أدق أيوتهاي قفو البو صلاة فضو دايستا ووقت الدب أغرده أما بطارق صلاة مغضيبة وصلاة بيوردن بإستغتغي أي وعيد تهاي وأسبابتا يعني جوابتي أغوه الرئيس وحي نغتي لم نكن من المسلمين معاصرك انت سن شيغين وحي سو هذا القادين عقوبته او درانو نلو قفصدي وترك الصلاه صلاه ديون كتغنيو قالوا حيره لم نكن ما انا نهين من المسلمين كوت كلام انا نهين ولم نكن ما انا نهين ندعم المسكين مسكين كانوا كو قوديه ما انا نهين ادعام كاس لو عقابي وادعام كي واجب كاها او اه زكدي waxay yeelay wax la isku ciqaabo waxa ka jira tarkul waajib ee manduubka sunnada la isku ma cadaabo walamna ku anagu ma aanan ahayn nudcimul miskiina miskiinka inaan qoodino wa kunna waxaan ahaan jirnay nahuudu baadilkay macaasida inaan iska dabaalano macal khaaidina kuwa dabaalanaya micigoodan iska dhex dabaala jirno waxba xuduud ma aanan lahayn xuduud iimaanka iyo cabsida ilaahay oo xuduud xuduud ma aanan lahayn oo iska sameyn jirnay wax walba وكنا وحنا هانجرني نكذب إنا بيننا ليوم الدين أبا المرنت ما لنت روان بين الجرني ما لنت اللي صار اللي صلح صار تما ينا ساو ما أنن رمي سنين إيمان يعني نبأ ما أنن رمي سنين حتى أتانا اليقين إلى يقينك أنه يمد مركي الدم موتك أنه يمد سكراتك أنه يمد قيامه أن أرق وحي يقينه هذا حقائق ذي وردن مركان أرقني مركز عن عقلي يا لني وحقره وصني إلى يحر سبحانه وتعالى فما تنفعهم كوا اسماء انفعيسو شفاعة الشافعين كوا الشفاعة شفاعة ذو ما انفعيسو وحبكم التريسو فما محيبا اللهم أيقا أسقنا علي معرضين حاليهم كوا كسي جيستي عن التذكرة واندي كسي جيستي مرهوري واندي كسي جيستي وانا علنتي إلهي أواننا نبي أواننا صلى الله عليه وسلم أي كسي جيستين كأنهم وابا يقوى مركا لواننا حمر دمير رؤوك لا
dameerahaas oo mustanfiratun kala diday, dameerahaas oo farad ka cararay, min qaswaratin libaax ka carar oo ka diday. Markii khayrka iyo xaqa loo sheegayo, waxaad moodaa dameer libaax arkay. Dameer libaax arkay waxa weeye ma joogay, ma joogay. Marka dhegaysiga xaq oo dhanaaba dhib ku ahaa, dhegaysiga xaqa ayaa dhib ku ahaa. Bal iska dhaafay yuriidu kullu mri'in, qof walba wuxuu dooni qofkaasoo minhum ayaga ka mid a mujrimiinta, an yu'taa in la siiyo suxufan xaashiyo la siiyo, xaashiyahaasoo munasharatan ee la fidiyey bayna yadayhi, qof walba hortiisa lagu fidiyey. Waxaa loo badan yahay suxuftan in lagu fasiro suxuftii ay ku xujeeyeen nabigana calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhihi jireen in rasuul inaad tahay daliil noola imaad wax tusinaya oo ah in cirka warqado ay kasoo degaan, warqado inay cirka kaaga yimaadaan, warqadahaasoo malaa'igta ilaahay ay xambaarsan yihiin, warqadahana aan aqrinno, dad waanay weynaanahay, ilaahay warqad ha noo soo diro, aan aqrinno oo dhahaya hebel hebel ogaaw nabiyullaahi maxamed anaa soo dirsaday, waanan helno. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu watacaala, waa yaabe, ma qof walba wuxuu rabaa warqad hortiisa in lagu fidiyo, ilaa ilaahay ka socotaa hebelow irume, hebelow irume, bal isla weyni iyo yacni dabaalnimo iyo xamaaqo meesha ay ka gaareen. Bal yuriidu kullu mri'in, mid walbaa wuxuu dooni midkaasoo minhum ayaga ka mid a mujrimiintii, an yu'taa suxufan warqado in la siiyo, warqadahaasoo munasharatan bayna yadayhi hortiisa lagu fidiyey. Nin walba uu yidhaha ilaahay toos hayla soo hadlo, warqad ha ii soo diro. Markaasaan ku rumaynaa nabiyullaahi maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Kallaa ka aal, bal iska dhaafe, laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kama aysan baqi jirin, aakhira hadda ay joogaan kama aysan baqi jirin. Kallaa ka aal, innahu qur'aankani tadkiratun waanow, oo qofkii doonaya inuu ku waano qaato ayuu wacyigelin iyo caqligelin uu yahay. Faman shaaa, qofkii doona dakarahu, qur'aanku ku waano qaataa. qofkii rabo oo wanaag naftiisa la doonaaya, badbaado naftiisa la doonaaya, qur'aanku ku waano qaataa. wamaa yadkuruuna, dadku laakiin ma waanan qaadan karaan oo qur'aanka kuma waano qaadan karaan, ilaa an yashaa allaahu, ilaahay inuu la doono mahan, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin mashiicada ilaahay iyo doonista ilaahay subxaanahu watacaala. huwa ilaahay ahlu taqwaa, ka cabsi isagaa ahl u ah, yacni ka cabsi isaga laga cabsado, shaqsi laga cabsado waxa ugu xaqnimo badan ilaahay subxaanahu watacaala. saas awgeed ilaahay ka cabsado, ahlu u yahay, ahlu u yahay in laga cabsadee, ilaahay ka cabsada oo daacadiisa ku dadaalow. wa ahlu lmaqfirati, dhaafiddu ilaahay haddana ahl u yahay, ee ilaahay u toobad keena, inuu dadka u dhaafo dembigooda. ilaahay waa raxiim, raxmadiisa way ballaaran tahay, ahl u yahay, ilaahay usoo laabto. wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.